salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toos ah kala socotaan Haga Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo si la yaab leh u qarxiyay mas'uul ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa magaalada Kismaayo. Muuse Geele iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray Baydhabo iyo lafta gareen oo ay ku cadaadinayaan in xildhibaanadiisa uu soo fasaxo. Qarash inteen leeg ayaa ku baxay munaasabadii 12 Abriil xilli qaybo ka tirsan dalka ay gaajo ugu dhimanayaan shacabka Soomaaliyeed. Xogtii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo oo xariga ka jaray dhismooyin cusub xilli wasiirka gaashaandhigga halkaasi uusan ku sugnayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu dalab xasaasi ah u diray madaxweyne Farmaajo. haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. like dheh muuqaalka gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13 bisha Abriil sanadka 2022. Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay daawadayaal. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo Al-Shabaab ay ka geysteen fal ismiidaamin ah oo lala eegtay mid ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo oo iminka maamulka Jubbaland xarun u ah, isla markaana qaraxa waxaa lala eegtay mas'uul ka tirsan maamulkaasi. qaraxa si gaar ah waxa uu ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan laanta Siinay, iyada oo lagu weeraray mas'uul si weyn loo yaqaano, isla markaana dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in arrintan ay qalqal xoogan ku abuurtay. ninka la weeraray ayaa gurigiisa sii galayay. inta la xaqiijiyay waxaa qaraxan ku dhintay 2 qof oo midi ay tahay haweeney xaamilo ahayd iyo wiil ay dhashay, halka ay ku dhaawacmeen 14 qof oo kale. dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira qoyska reerka la weeraray, waxaana arrintan shaaciyay afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Jaamac Axmed Joofane. qaraxa waxa uu ka dhacay guriga madaxa howlaha dekedda Kismaayo. waxaa ku dhintay haweeney xaamilo ah iyo wiil ay dhashay. waxaa ku dhaawacmay 14 qof oo kale oo isla qoyska ka tirsan. ciidamadu qaraxa kadib waxa ay sameeyeen howlgallo, ayuu yiri afhayeenka. ayaa sidoo kale xusay in qaraxa kadib ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgallada, isla markaana lagu soo qabtay dad tiradoodu ay dhaafayso 20 ruux. howlgallo ka dhacay Kismaayo waxaa lagu xiray dad badan, ku dhawaad 20 ruux oo ka mid ah dadkaas oo la tuhumayo ayaa baaritaano ay ku socdaan. waxaana xaqiijin doonaa in qaraxa uu yahay ismiidaamin iyo in meesha lagu diyaariyey. Al-Shabaab ayaa looga bartay in shakhsiyaad ay ku soo xiraan waxyaabaha qarxa ay ku weeraraan mas'uuliyiinta xilalka ka haya maamulada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qaraxan uu yahay kii ugu horeeyay ee noociisa ah ee lagu beegsado maamulka Jubbaland mas'uul ka tirsan. hay-adda khayriga ah ee arrimaha samafalka ka shaqeysa Somali Community Foundation ayaa sanadkii 5aad waxa ay wadaa howlaha afurinta oo loo sameynayo dadka masaakiinta ah ee aan awoodin in afurkooda ay sameystaan. waxaana howlgallada lagu fulinayo afurinta ay ka wadaa hay-adda meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo la beegsanayo dadka waayeelka ah, dadka agoonta ah iyo dadka kale ee gacantooda waxba aysan ku jirin ee maalinkii oo dhan sooman, isla markaana aan awood u lahayn afurka in ay sameystaan. hay-adda Somali Community Foundation ayaa waxa ay ku tiirsan tahay dadka muxsiniinta ah waxyaabaha ay soo ururiyaan, iyadoona Xaaji Munya Shamcuun oo ah xiriiriyaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation uu sheegay in hawsha meel wanaagsan ay marayso, laakiin weli lacago fara badan oo ay rajeynayeen aysan helin, isla markaana uu ugu baaqayo muxsiniinta gudaha dalka iyo dibadda ku sugan inay kusoo hagaajiyaan akoonnada shaashada ka muuqda wax allaale wixii ay awoodaan inay uga qayb qaataan tabarucaadda la xiriirta afurin u sameynta dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, iyadoo xilligan lagu guda jiro xilli abaareed, isla markaana deegaanada qaar colaado ay ka jiraan, xasilooni dari dalka oo dhan ay ka jirto. ayaa waxa uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee muxsiniinta in il gaar ah ay ku eegaan dadkan, isla markaana kaalintooda ay ka qaataan.
الله حاجي شمعون الدعية قبل إلهان وحنوصل إن شاء الله الدعاء سيدين قاعد سنة فاتحة ومرة فاتحة ومرة إلهان إلهي نوع عافية هاي سيد علي إن شاء الله تعالى إلهان الله كو عافية حاجي إن شاء الله إن شاء الله تعالى فاتحة وصمرنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين آمين الله كو شافي قبل أسحاب إن شاء الله dadkan dhan waa idin wada duceynayaan inta soo baxsata iyo inta soo baxsan doonta إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hay-adda Somali Community Foundation ayaa mar walba waxay diyaar u tahay inay garab qabato dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah iyadoo Xaaji Muuye Shamcuun uu sheegay inay sii wadi doonaan taakuleynta dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaanba isla markaana xitaa haddii muxsiniinta wax wanaagsan ay ka helaan aysan ku ekaan doonin Soomaaliya oo ay u sii gudbi doonaan wadamada Kenya, Uganda ilaa iyo Ethiopia oo dad badan oo muslimiin ah oo xilligan Ramadaanka daruufaysan ay jiraan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ولا ليه هيئة الصومالي كوميونيتي فونديشن وإذن سلامي أنيقو حريريها قوت صومالي كوميونيتي فونديشن حاجي شمعون وإذن سلامي سلام كدب ما شاء الله هوشي ويسعطا فرنتي ويسعطا قف كستها وديار قروب إن شاء الله على قيب قاطو نوح الله لوحي مركز كل مرت كنا لعاق تير oo nagu jirtan hadaan ku dirnayna martan oo afrinta martan warqadeedii waa idin soo dhigaya hadda insha Allah waad arki doontaa hadii alla idmo marka insha Allah waa idin salaamaya anigoo ah ama xiriiriyaha guud hay'adda Somali Community Foundation Xaaji Muuye Shamcuun idin salaamayo waxaan idinku dhaafayaa sida iyo hawl kar wacan wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. gudoomiyaha guddiga FID Muuse Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyadoo ay ku cadaadinayaan Cabdicasiis Laftagareen inuu soo fasaxo xildhibaanada. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuse Geelle ayaa waxaa safarkan ku heliyay xubno ka tirsan FID iyo wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya sida xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deere oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. ujeedka wafdigan ayaa ah sidii qayb ay uga noqon lahaayeen kulamada xal raadinta ee ka socda Baydhabo si looga gungaaro tabashada ay qabaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. guddiga FID ayaa ku biiraya dadaalada ka socda halkaas oo uu hormuudka ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Koonfur Galbeed ayaa qaadacday shahaada siinta xildhibaanada isla markaana xildhibaanadeeda waxa ay ku xayirtay magaalada Baydhabo 3 xildhibaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo kaliya ayaana qaatay shahaadooyinka. sidoo kale waxaa loo arkaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xaaladda uga sii daray isla markaana uu siriq dheer ku sii xiray xarigii dabacsanaa ee maamulka Koonfur Galbeed uu haystay. qarash intee leeg ayaa ku baxay munaasabadii 12 Abriil ee shalay loogu dabaaldegay aas-aaska 62 sano guuradii ka soo wareegatay ciidanka xoogga dalka. munaasabadii xuska sanad guuradii 62 ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegneed shalay 12 Abriil ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku muujiyay awood ciidan iyo shayga kaliya ee uu ku guuleystay inay tahay dhisidda ciidan xoog badan oo Soomaaliyeed inkastoo madaxdii ka horeysay ay bilaabeen tayeenta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka marbana heer ay soo taagnaayeen. sida xogta aan ku helnay Farmaajo ayaa dabaaldega munaasabadda 12 Abriil ku qarash gareeyay lacag dhan 3 milyan oo dollar xilli gobolada dalka qaarkood ay ka jirto macluul baahsan dadka qaarna ay gaajo u geeriyoodeen. warbixintii ugu dambeysay ee qaramada midoobay ayaa sheegaysay in 6 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo ay ku jiraan 330 caruur oo qarka u saaran macluul.
Farmaajo ayaa khudbaddii uu jeediyey waxay ka turjumaysay ololihiisa musharaxnimo, isagoo sidoo kale aan marnaba soo hadal qaadin madaxdii isaga ka horreysay iyo doorarkii ay ku lahaayeen ciidanka. Sidoo kalena waxaa loo arkay in nacayb gaar ah uu ku muujinayay mas-uuliyiinta qaar ee dalka soo maamulay khudbaddaasi. Haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee Farmaajo la xiriirana, waxaa xariga uu ka jaray dhismooyin ku yaala wasaaradda gaashaandhigga xilli wasiirkii gaashaandhigga halkaas uusan tegi karin. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa wasaaradda gaashaandhigga kaga qayb galay xuska sanad guurada 62 ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka, iyadoona dhismayaashan ay yihiin kuwo muhiimad gaar ah ugu fadhiya ciidanka xoogga. Madaxweynaha ayaa xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa taliska ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa dhismaha ku bogaadiyey fulinta dhismayaashan tayada leh oo ah kuwo si raaxo leh ay ugu shaqayn karaan mas-uuliyiinta ciidamada hoggaankooda u ah. Hase ahaatee, waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii waxbarashada, wasiirkii kale ee arrimaha amniga qaabilsanaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ra-iisul wasaarihii, taliyaal ciidan oo muhiim ah in meesha ay ka maqnaayeen sabab la xiriirta khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya Farmaajo iyo weliba Maxamed Xuseen Roble. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weeraray madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday, islamarkaana waxa uu dalab culus u diray Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay munaasabadii iyo khudbaddii uu ka jeediyey madaxweyne Farmaajo markii loo dabaaldegayay shalay ciidanka xoogga dalka 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskooda, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo ciidamada. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa dalab la xiriira doorashada Gado u diray madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday, wuxuuna xusay dhowr qodob oo looga fadhiyo in Farmaajo uu ku dhaqaaqo, hase ahaatee shalay aan laga dhadhansan. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo marka hore u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay inay ka fogaadaan in loo adeegsado dana guracan, wuxuuna ku taliyey in xirfadahooda ay ku qaataan sida ku habboon, isagoo dhaliilay hannaankii saraakiisha loo dalacsiiyey waayihii dambe. Wuxuu sheegay in maanta uu Farmaajo khudbaddiisii ku soo koobay faan iyo qab aan jirin, isagoo ku ehbiyey in uu ka horwareego doorashada kuraasta taala gobolka Gado si dadkiisu aysan u weyn matalaad ay doorashada uga qayb galaan. Farmaajo haddii uu Ilaahay yaqaano waa bil Ramadaan, haddii uu qabyaalad ka fog yahay ha iska daayo muranka doorashada Gado. Dadkiisa iyo deegaankiisa uu ka soo jeedo doorashada inay ka qayb galaan ha ogolaado. Guddiyada doorashada iyo maamulka Jubbaland ee Garbaharey ha tagaane ka wareeg, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray, walaalow, haddaad Soomaali qabyaalad ka waalinaysid, adiga iska bilow oo ogolow doorashada gobolka Gado si aysan uga harin doorashooyinka baarlamaanka. Farmaajo adigay taasi kaa falantaa ee tanaasul ummadda u sameey. Sidoo kale waxa uu siyaasigan Farmaajo ku dhaliilay in uusan soo hadal qaadin abaarta baahsan ee dalka ka jirta xilli Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in ay ka dilaacdo macluul daran. Dhanka ammaanka ayuu sidoo kale sheegay in ciidankii qaranka uu ka hor hadlayay uusan Farmaajo soo hadal qaadin xilli Al-shabaab ay ka dagaalamayaan gudaha Muqdisho, sidoo kalena ay gumaadayaan mas-uuliyiinta iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayaa muujiyey in wax laga xumaado ay tahay in mar kasta madaxweyne Farmaajo uu raadiyo qab aan jirin, islamarkaana taasi aan loo sii dulqaadan karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Haga Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.